الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان كريم. شركان صحفة وحكو ساب سيهاي أركتلي دا كو آدن حل أهلي دا خلاف كسوق كلا دحقلي فيز الوزراء يو دول دوريت كوفر قلبيت مركو قرأي سبحانو همبليين يا دمان دول دوريت دا xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhameystirka xilmaanada baarlamaanka federaalka waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhameystiraan. Waxaan rabaa arrinta ee koonfur galbeed ku saabsan waxay la tahay koonfur galbeed ee 5th of April waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagnayd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa, khaasatan madaxweyne Cabdicaziis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal u helidda khilaafaadkaas in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hirgisho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho laga hadlo doorashada dadban dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay sax yihiin way wada sax yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad mid ka saaran dowlad goboleedyada kale la mid ah kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira baarlamaanka federaalka, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlamaan federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 1-iyo-kontonaad ee dastuurka ku meel gaarka ah sharci xeerinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco. Khilaafkaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda aanan weli baarlamaanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa la soo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro, waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walbo caalamka ka mid ah asma ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato lasoo gebagabeeyo muddadii loo qabtay baarlamaankan in la dhaariyo 14-kana ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxan hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arintan ku wajahan, arintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay sameyn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca.
dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Wester Cabdicaziis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta guddigii saa la socotaan asaga laftiisa khilaafa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa doorasho marka laga hadlayo, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto. Waxaa qaldan institutionada mid ka mid ah ha noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, institution kale ha noqde inuu farageliyo ayaa qaldan. Guddigu waa guddi madax banaan. Laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensusa wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabayo qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar isteedyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go-aan ka gaaro oo xilal ka qaado waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fariisto, inta hartay wax yar waaye la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo qaldan haddaan dhahno, hadda waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldana islana. Baarlamaanka 14-ka haddii koonfur galbeed ay ka maqan tahay baarlamaan federaala lama dhaarinoyo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday 3-4 dowlad goboleed baarlamaankiisa la dhaarinayaa. Because baarlamaanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member states-ka xubnahoodu ka koobmaa. Marka baarlamaanka federaalka waa in la dhaariyaa 14-ka jadwalka ay u qabteen guddiga. Taas macnaheedu waxaa waaye wixii khilaafaada jira awalba waxaa lagu xallin jiray inay wada fariistaan ay xallin jireen. Khilaafaadka in la xalliyo 14-ka doorashada ay qabsoonto. Macnaheed haddii 14-ka la gaaro oo South West ay ka maqan tahay, taas macnaheedu waxaa waaye baarlamaan federaal meesha ma yaalo. Famaasantiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.